يا ابو بكر كنت تقول لي ورانا ورانا ولا بكيت هل كان او دادك دقن جوهر مركا لغا سوطاق اني هليب اهان او عنان او عنو دابو لغو دابيو ملاريدا لغان هرطاقو ملاريدا يعدرك او لور اه منا اهان انت بادان واحي فتوضان دخاتيرتا برسي وا علم الاخمار لغو درساي او تجابو ينكيس لغو نجحي كهر انتان لغي ايبين رر جوهر كبان كان ايا لكينا او لغو لفا بحيا waxaan hilibka malaayiga la suraa meel loogu talagalay si kuwa iibsanaya ay u arkaan jiirta kaloonka haajiga waa mid ka mid ah dadka ku lafa bixiyo kuna iibiya malaay madowaha wabiga halkan oo ah kabaan u gaar ah waxaana city uu ugu sheekeyay waxa ay rar joohar ka aaminsan yihiin cunista kaloonkan waxaa loo cunay malaariyada ilaa itifooga waxaasoo dhan cudur yahay halkaasoo dhan isdaabeynaa ma jira waxyaabo kale oo waxyaalo kale oo loo cuno ma jiraana si nabarka oo kale waa dhibaa malaayi waa dhibaa haddii nabarka malaayig u cuntid waa kaa bukona waasi badanaa baa sii darsanaa laasin haddaa malaari ku hayso qofkii dhaoo jiifa hataa haddaa la siiyo horii uga caafimaada malaay oo ma jira oo malaari gooni ah qofkoo lix bar malaay waxaas la siiyo malaay malaari uron waa kane kan kale oo caadi waa kane kan waa la iska cuni karaa caadi waa malaay caddo laakiin malaayigan magaciisa malaay kan malaay madowa kanna malaay caddo waxay kula duwan yihiin kan qubta booga qabta hataa waa cuni kartay waxba ma uu dhimaayo laakiin kan xabada uu dhimaa kan malaariida leh loogu talagalay itifoogi iyo bas kanna wax ma aha hilib oo kale leewa hilib ircad camal oo kale leewa hilib ircad camal dadkay ma jiraa qof oo isiga oo malaari hayso malaayiga jeebmarkaasi waa jira qof oo xamar daawo laaga soo daali oo inta la keeni aa ani i imaadibo aa anigii maalin kasta $5 malaayi iga gadi jiri aa gurigiisa ugu geyi jiri aa u soo kari jiri aa la sii jiri sitimaa markan sii odigii jiifku musqul usaa lugtiisu galay ilaa iyo te muddo 2 bilood camalan siinay waa caafimaadi anigana wixii oo sadaqo isii karaan waa isiiyeen odigina waa caafimaad waa jirtay taas malaagan mid guri laga keenay amise waa mid meel caadi laga keenay hubiga meel oo buuq oo ka baxdi oo isgali oo laga soo bixi waayey waa mid meel loogu tabatagay bibaxa oo loogu dabatagay ugu dambeyntii kaloonka dhowr nooc oo isugu jira yaderkii waaweyn kuma isku lacag amise laba lacag kaliya maamay laba lacag ay kaliyin hadda kan oo kale 10 kun waa kan oo kale 5 kun waa kan oo kale $3 $4 $5 waa waa kala tahay sis u kala weyn yahay isku lacag badan yahay marka qofka malaagaas oo isku xiran macalmadihiisa waxaa laga gadaa mise hilibka oo kale laga gadaa qof macal madaxiisa isgadanaabo qofna ma hilibka keligiisa sarabaybo macal lafta iga reebo ku dhaha qofna maya madaxa raqiisa hilibkaa ka lacag badan hadaan u baahdo malaayga adiga ma waxaad ugu siinaysaa ma hilib keligiis mase macal madaxa waxna waad sigada siinaysaa maya hadduu saan u qalan yahay malaayga keligiisaa leedahay laasan asoo inta yeel hadaa saan itiraayd kan iyo gad itiraayd oon kaa gada macal madaxiisa wax dhan waa leedahay waxaa islamarkaas waxaadaadiisuraacnismalaaeenhaddinsaankuashiinoosiidhanasaadmalaay madoobaha waa mid ka mid ah khayraadka daasan dalkeena ee ku jira wabiyada jubba shabeelle iyo daabo ee mara dalkeena waxaana uu qabatimaa kumanaan soomaali ah oo aan joogi karin inay cunaan mooye zikriya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city magaalada jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya